madaxweena farmaajo waxa isku dayi doonaa inuu sameysto muddo koodis balse waxa ka dhalan karta khatar sidaasi waxa yidhi madan tadas la taliyasra oo ka tirsan midowga afrika madaxweynaha madaxweena farmaajo ayaa waxay dhamaantay bisha february sanadka dambe 2022 waana in doorasho la qabto waqtigaasi sidoo xirniyo dastuurka ku meelgaarka ee waddanku leeyahay professor tadas oo warramay wargeyska taatiika ayaa qirin nidaamka federaalka soomaaliya oo haatan halis waajahayo xukuumadda federaalka ayaa lagu eedeeyay inay ka soo horjeedo nidaamka markaana ay burburinayso maamulada aragtahaanka duwan hadii qab dhismeedka federaalku halis ku jiro lama filan karo doorashooyin nabdoon sida ku xusan dhaqankii hore ayuu hadalkiisa raaciyay mudane tadas farmaajo wuxuu ku adkaystay in hirgelin doono codayn qof iyo cod balse waxa ku xiran shaki badan iyadoo dadka naqdiye fikirkaasi ku doodayaan amaanka iyo xalista al-shabaab ka imanaysa guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa dalbaday lacag dhan 3.2 milyan oo dollar American ka seego qabtaan doorasho qof iyo cod oo taariikh noqon doonta balse wali maysan helin maalgelin ku filan dabcan farmaajigu waxa isku dayi doonaa in muddo kordhis sameysto ayuu tadas sheegay gabagabadii tadas ayaa ku soo xiray hadalkiisa waxay horineysaa khilaafka iyo qallaasaha Soomaaliya waxayna fursad siinaysaa xogaga hubaysan ee gobolka waxayna ku abuureysaa culad wa maxamed Soomaali television ka xalmigeysta tv